dhawaad warka habeenimo ee calan sida media badan hadii aan ugu cusub taas subscribe saar gumbeel furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeen talaado ay soo galeyso qodobka xasaasiga ah inaan soo socdo fadlan nala joog astaantii koowaad ee dib u dhaca doorashada guddiga doorashada oo bil dib loo dhigay waqtigii la sugayay isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa soo baxay baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa mar kale dib u dhigay guddiga doorashooyinka qaranka isla markaasina 27 bishan loo ballansanay ayaa juun 27 laga dhigay walwal xoogan ayaa laga muujinayaa in gabi ahaanba doorashada dalka aysan ka dhicin iyadoo ay tahay astaantii ugu horreysay ee muujinaysa in doorashada dalka aysan ku dhici doonin waqtigeedii ayaa guddiga joogtada ah ee labada aqal waxay bil ku dareen xilligii la filayay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay warbixintooda usoo gudbiyaan baarlamaanka federaalka soomaaliya guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xaliima yare ayaa la filayay inay 27 may bishan aynu ku jirno baarlamaanka ka horjeediso warbixinta ku saabsan doorashada dalka xilliga ay dhacayso iyo nooca ay noqonayso si kastaba ha ahaatee arrintaasi way socowaysay guddiga joogtada ah ayaa hadda u qabtay inay baarlamaanka hor yimaadaan 27 bisha juun ee bisha kale ee soo socota oo ah bil kadib waqtigii lagu ballamay guddiga joogtada ah ee golaha labada aqal oo maanta muqdisho ku shiray ayaa sidoo kale isku raacay in 6 bisha juun uu si toosa u furmayo kalfadhiga 7aad ee baarlamaanka qaranka federaalka soomaaliya marka uu furmayo kalfadhiga 7aad ee baarlamaanka ayaa waxyaabaha ugu horreeya ee uu qaban doono waxa ay ka mid tahay in shacabka u caddeeyaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto iyadoo horey loo magacaabay guddiga isku dhaf ahi kuwaasi oo ka shaqayn doono diyaarinta iyo dhammaystirka xeerka doorashooyinka qaranka go'aanka muddada bisha ah ee lagu daray waqtiga guddiga doorashada ayaa macnaheedu yahay in haddiiba xilligaasi warbixintoodii ay ku soo gudbiyaan 4 bil oo keliya ka harayso muddo xileedkii baarlamaanka federaalka soomaaliya ee hadda jira taas oo ah wax aan aqliga gelaynin in 4 bil lagu qabto doorasho lagu soo xulo xildhibaano cusub isla markaasina isqabqabsigiisi la og yahay tirada uu dhan yahay isla markaasina isqabqabsiga la og yahay iyo beelaha aad u caraysan iyo doorashada oo ah mid aan sahlanayn xukuumadda hadda jirta ayaa sheegtay inay dalka ka dhici doonto doorasho qofii cod ahay taasi oo shaqada guddiga ka sii dhigaysa mid aan sahlanayn isla markaasina aad u adag dadka siyaasadda falanqeeya ayaa go'aanka maanta ku macneeyay inuu caddayn u yahay in doorasho soomaaliya aysan waqtigeeda ku dhici karin iyo in cabsidii laga qabay muddo kororsiga xukuumadda iyo baarlamaanka hadda jira ay muuqato mid dhab ah isla markaasina gebi ahaanba ay ku darsan doonaan waa xukuumadda federaalka soomaaliya dhammaan xildhibaanada aqalka sare iyo madaxweyne farmaajo isla markaasina ku darsan doonaan maadaama iminka hadda ay bilaabmatay in guddigii bil kale loogu daray dhinaca kale siyaasi caan ah oo ka hadlay cabsida iyo guuxa ku saabsan doorashada muddo kordhinta isla markaasina wararkii ugu dambeeyay maadaama maanta ka soo baxday in dib loo dhigay guddigii doorashooyinka inay soo bandhigaan arrimaha doorashada mar walba oo la gaaro xilliga kala guurka ah ama gunaanadka muddo xileedka dowladda markaasi jirta waxaa bilaabmata cabsi iyo guux ku saabsan muddo kordhin fikirkan inta badan waxaa curiya dad walwal ka qaba mustaqbalkooda siyaasadeed ama kuwa dano dhaqaale oo gaar ahay ku qaba dowladda markaasi jirta waxaa la isku dayaa in soo noqosho la'aan iyo cabsi la xiriirta natiijada doorashooyinka loo muujiyo madaxda xilka haysa sidoo kale beesha caalamka ayaa loo diraa fariimo qaldan oo marin habaabin ah si waqtiga loo dheeraysto dhammaan isku dayada noocan ahi ee hoostaga danaha gaarka ahi kama suurtoobin dalka sanadihii lasoo dhaafay haddana ilama ahan inay taabogeli noqon doonto ayuu yiri siyaasigani qof walba oo rajo ka sii leh soomaaliya garanayana waxa la soo maray iyo sida dowladnimadu halka ay ku timid kuma fakarayo inuu muddo kororsi samaysto haddii madaxweyne federaalka go'aansadaan inay sumcaddooda sarriftaan qarankana ka leexiyaan dhabihii qori isku dhiibka iyo wixii laga heshiiyey looma sinaan doono mas-uuliyadda wixii naga hallaaba dhammaanteen waajib ayaa naga saaran in la helo xasilooni siyaasadeed doorasho xilligeedii ku dhacda iyo in xukunka la isugu wareejiyo si nabad ah maadaama xukuumaddu ku guuldaraysatay shaqadii loo diray oo ahayd diyaarinta doorasho qof iyo cod ahi oo xilligeeda ku qabsoonto ma habboona in xilligaani lagu fakaro waxyaabo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla xog ogaal ayaa u nahay waxa dalka ka socdo dhaqanka wanaagsan wuxuu sheegayaa in qofkii qirto gaabiskiisa iyo wixii aan socon karin kadibna laga wada hadlo sida ugu fudud ee lagu gaari karo yoolka saxda ahi doorasho guud laakiin cidna uma suurtageli doonto inay meel mugdi ah ku rido masiirka iyo rajada dowladnimada soomaaliya muddo kororsiga ayuu yidhi
waxaa ila haboon in madaxda dalku ay mas'uuliyadooda qaataan oo ay garwaaqsadaan inuu dalka u baahan yahay uturid iyo toosin, isla markaasina ay wax walba toosiyaan. Waxaa si gaar ah madaxda baarlamaanka xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka shacabka Soomaaliyeed uga fadhiyaan inay xil iska saaraan xaqiijinta qabsoomidda doorashooyinka ku dhacay xilligoodii dastuuriga ahay. Haddaba waxaa sidaasi qoray Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii amniga ee federaalka Soomaaliya, ahna madaxweynihii ugu horreeyey ee galmudug, isla markaasina iminka siyaasadda u dhuundareelo markastana naqdiya dowladda federaalka Soomaaliya. Ay magaalada Muqdisho ku yeesheen 20-kii bishan aynu ku jirno guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga wadajirka ah ee ku howlan dhammaystirka sharciyada xoojinaya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka dhacay buuq iyo hadallo kulul, isla markaasina gacan ka hadal gaaray. Kulanka arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay ayaa waxaa hareeyey dood kulul, isla markaasina sababay si kulul oo anshaxa ahayn kula hadlaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muude iyo guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dooda iyo hadallada kulul ee dhexmaray mas-uuliyiinta ayaa sababay in dhammaan muuqaaladii laga tirtiro wariyaal xarunta ku sugnaa iyo kuwa muuqaalada duuba oo xarunta baarlamaanka ka tirsanaa. Wararka ay heshay warbaahinta calansida media ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta ay isku khilaafeen arrimo quseeya doorashooyinka Soomaaliya iyo muddo kordhin ay dalbadeen guddiga warbixinta laga dhagaysanayo, isla markaasina sheekada ee meesha ka bilaabmatay ma jirto wax muddo kordhin ah oo la sameynayo Mursal iyo Cabdi Xaashi dalkan idinka ayuu idinka socon la'yahay. Guddiga hawshiisa uma madax bannaana sharciyadda sidaan ka dhiga ayaa 24-kii saac kasta ayaa dhahdaan inay doorasho dhacdo ma rabtaan, waxaa ka shaqaynaysaan dib u dhac eeyaan dadka been loo sheegin, ayuu yidhi Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muude oo ah guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hadalka Muude ayaa sababay dood kulul iyo eedeyn la isu jeedinayo, taas oo markii dambe keentay in wariyaasha laga tirtiro muuqaaladii ay qabsadeen iyo in hadallo kulul la isu adeegsado, isla markaasina halkaasi si dirqiya loo kala badbaadiyey. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto doorashada Soomaaliya oo aan weli go'aan rasmi ah laga gaarin, balse waxaa muuqata inay ku kala fogaan hoggaanka Soomaaliya oo aragti kala qaba siyaabo kala duwan oo u raadinaya in doorasho loo qabto, isla markaasina qaarkood ba idaacad ka ahayn in doorasho ay dhacdo. Guddiga wadajirka ah ee ku howlan dhammaystirka sharciyada ayaa la filayaa 27-da bisha ay soo gudbiyaan sharciga doorashooyinka oo ay ku soo dareen qodobada ka dhiman, balse waxaa lagu waramayaa in waqtiga loo kordhiyey, isla markaasina 27 bishan ay macquul tahay inay soo gudbiyeen. Si kastaba ha ahaatee, calansida media ayaa isha ku haynaysa wixii warar ku soo kordha guddigaasi iyo arrimaha doorashooyinka oo khilaaf xooggan kala dhexeeyo madaxda talada haysa iminka gudaheeda iyo baarlamaanka iyo aqalka sare. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka, dhammaan siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed ayaa ka warsugaya ku dhawaaqida qaabka ay doorasho noqonayso, fadlan nala joog. Dhinaca kale, xildhibaan xidig oo shaaciyey inay furayaan dacwad ka dhan ah Madeeriya kadib gafkii uu geystay Beel Soomaaliyeed, isla markaasina waa madaxa AMISOM. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah siyaasiyiinta isbeddel doonka Jubbaland ee la heshiiyey Axmed Madobe ayaa sheegay inay furi doonaan gal dacwadeed ka dhan ah wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeeriya. Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in Madeeriya uu khudbadii ku jeediyey shirka golaha ammaanka ee arrimaha Soomaaliya uu ugu gafay Beel Soomaaliyeed. Madeeriya oo sidoo kale ah madaxa howlgallada AMISOM ayaa heshiiskii uu Axmed Madobe la gaaray qaar ka mid ah xubnihii kasoo horjeeda ku qeexay heshiis hooseed qabiileed ah, ayuu yidhi. Jubbaland waxaa la soconaa in isbeddello ay ka jiraan dhowaan, iyada oo la hogaaminayo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ah ee beesha ogaadeen ay gaareen heshiis la isku aqoonsaday waxaana lagu wada wadaagay, ayuu Madeeriya ku yidhi hadalkii uu ka jeediyey kulankii golaha ammaanka ee arrimaha Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig ayaa dhanka kale ugu baaqay dowladda federaalka inay dalka ka saarto wakiilka Midowga Afrika isaga oo ku eedeeyey inuu arrimaha gudaha ee Soomaaliya u faragelin ku haayo. Axmed Madobe ayaa 23-kii Abriil waxa uu Nairobi ku heshiisiiyey Cabdinaasir ama uu kula heshiiyey Cabdinaasir Seeraar Maax, Cabdirashiid Xidig iyo Daahir Axmed Sheikh oo dhammaantood ba isku beel yihiin, kuwaasi oo u aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland kana haray sheegashadoodii xilkaasi, isla markaasina markii qaarkood ay isku magacaabeen madaxweyne gooni ah. Xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ayaa horey ugu eedeeyey Madeeriya inuu ku milmay siyaasadda gudaha Soomaaliya, isaga raali ka noqday in dowladda federaalka ay adeegsato ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM.
xadgudubyada la iska indhatirayo ee ciidamada Itoobiya ku hayaan madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa mas-uul ka ah guuldarrada wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Faransiiska Madeiria kaasi oo laga rabay inuu xaqiijiyo in sumcadda AMISOM aysan waxyeelo damac juqraafi siyaasadeed ee xubin ka mid ah ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay mucaaradka 21-kii May islamarkaasina lagu eedeeyey dhammaan madaxa sare ee midowga Afrika ee AMISOM. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan xidig ayaa iminka waxa uu leeyahay dacwadda ayaan ku soo ogeynaa Faransiiska Madeiria islamarkaasina maxkamad ayaan la diigsanaynaa dowladdana federaalka Soomaaliya amray in dalka laga saaro.